روح مركه ايو وخليهي وان لغلقدي لغلقشدي با بي ايغو بحثدان انو سومن ومنقص دين سونك ما ايغا جبتي جوابته waxay tahay سونك ما جبايو او ار الخطا ودعي ان الله وضع امه الخطا والنسيان وما استكره عليه وليس عليكم جناح فيما اخطاتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم مركه خطا دي ارينكاسي مر ودعي او خطا وكدعي وحلمدي هي اسو نسيان كدعو كلو لمدي هي مركه waxaa weeye nisyankana waa tu nabi guri sallallahu alayhi wa sallam ruuhi markaa wuxuuna ama waxaba isagoo ilowsan fal yutimma sawmahu fa inma at'amahu allah wa saqaa ilahi baqudiyay warabiyayne sonkiisa hadhamaystiro waa ki nabi guri sallallahu alayhi wa sallam marka ala kulli hal hadibiy ku baxsadeen oo khata ugu baxsadeen sonko ka jabay maayo laakin markii hore waa inuu ka taxadira ihtiyaat la yimaada oo marka waxa way mubaalaga ku sameeynin wabaligh fil istinshaq illa an takuna saima marka madmadada iyo luqluqashadana waa inaan lagu xeel dheeraan ee waxa weeye aad laysaga ilaaliyo loo taxadiro weeyaan wallahu a'lam.